in ka badan 30 arday oo ah dufcadii 9aad oo ka baxa xarunta barashada computerka ee Global Computer Institute oo ku taala xirada qaxootiga xagdheer ayaa munaasabad jeedooyin lagu gudoonsiinayay looga qabtay isla xirada xagdheer munaasabada oo ay ka soo qayb galeen waalidiin macallimiin iyo marti kale ayaa ugu horeen ardayda qalin jibisay ay ku soo bandhigeen wixii la baray iyaga oo u adeegsaday luqado kala duwan today we stand on the threshold of a new era armed with the knowledge and the skills acquired through years of dedication to the field of computer applications. Our journey has one of perpetual learning, problem solving and innovation. As we move forward, let us not forget the importance of ethical and responsible use of our technological prowess. The power we hold to shape the digital landscape comes with a responsibility to ensure that it is force for good, fostering inclusivity, innovation, and positive change. Leo ninasimama mbele yenu kusimulia hotuba kuhusu wanafunzi masomo yao. Kuna watoto wazazi wao hawana uwezo kupeleka masomo. Usiku wanalala nje na asubuhi wanatupa shuleni. Watoto hao wanasoma kwa shida masomo yao. Na kuna wengine wazazi wao wana pesa. Kila kitu wanacho. Today marks a significant milestone in our journey as we gather here to celebrate our graduation in computer application. As we well reflect on the past year, we find ourselves here at the intersection of hard work, preserving and the evolving landscape of technology. It is important to acknowledge the support we've received from our professors, mentors and friends. Their guidance has been the compass navigating us through the first sea of information, and their encouragement has been the wind in our sails, propelling us forward. Today marks a significant milestone in our journey of knowledge skill acquisition. As I stand before you, I am filled with a sense of accomplishment and a gratitude. I am honored to share this moment with all of you. In this day and age, the role of computer in our life cannot be overstated. Computers become an integral part of our daily routines, revolutionizing the way we work, communicate, and access information. وقنع به في كل الأحوال واسأل إلهك عونه مددا والبس ثياب العز يا غالي. We are celebrating not just finishing our studies but also recognizing how technology has shaped our journey at Global Computer Institute. We gain the knowledge and skills to navigate the digital age. Head thanks to our wise teachers who is back our love for learning and using with honesty and kindness. Qaar ka mid ah waalidiinta xaflada ka soo qayb galay oo hadalo kooban ardayda u jeediyay ayaa kula dardaarmay inay sii xoojiyaan wixii la baray iyagoo macallimiinta ardayda juhdiga iyo dadaalka gelisay isla markaana soo gaarsiisay heer ay ku qalinjibiyaan ugu mahadnaqoy dadaalkooda ku aadan waxbarista ardayda maanta qalinjibisay. Walaan Ilaahay baa mahad iska leh xafladan iskuulkan keenay qiimaha badan. Gaar ahaan waxaan salaamayaa macallimiinta oo ka dameeyay dadaalkan in la iskugu imaado oo waxaan ku raadaa ardaydan wax soo baray maanta qalinjibinaysa. Waxaan leeyahay macallimiin waa mahadsan tihiin dadaalkiina hore u sii wada. Ardayda intaan iyo in ka badan hore u qalinjibisay, in ka badan iyo in ka sii badan baa la idinka baahan yahay. Aad baad u mahadsan tihiin macallimiinta sharafta leh. Mahadda labaad waxa iska leh ardayda maanta qalinjibinaysa. Waxaan leeyahay arday waa mahadsan tihiin dadaalkiina sii wada. Waxbarashadu intaan kuma dhammaato. Ardaygu hadduu u tago iskuulka ama goobta waxbarashada meeshaan waxbaa laga bartaa meel heblaa la yidhaahda, sidaas maaha waxbarashadu. Waa inay jirto ardaygu wax u higsanayo, fiishin waa inuu leeyahay ardaygu. Dhinaca kale, martida munaasabada lagu casuumay oo qudhooda hadalo dhiirigelin ah madasha ka jeediyey ayaa da'irta qalin jibisay u sheegay in wixii la baray ay dib ugu celiyaan bulshadooda. adiga of it kastana sidaas oo kale ayaa laga rabaa. Marka haddaad wax baratid inaad xaasil noqonina aad sii gaarsiisay waxbarashada. Ugu dambeyntii, guddoomiyaha xarunta Global Computer Institute Ustaad Saalax ayaa ka warramay taariikhda iyo heerarka kala duwan ee ay soo martay xaruntan lagu barta aaladda kombiyuutarka iyo macluumaadka kale ee hoos yimaada, isagoona ardayda qalin jibisay ku booriyey inaynan lumin wixii la baray oo ay muddo dheer u soo samreeyeen.
een ardayda maanta qalin jibinayso tiradooda waa 35 arday waaye een insha Allah een global computer een taariikhdeeda waxa hadaan dib ugu laabto een global computer waxa la aasaasay een sanadii 2017kii een bishii 10aad ayaa albaabada loo furay taariikhda 17 een global computer tan iyo markaa waxa ka aflaxday ama ka faa'iiday arday fara badan een dhowr dufcadooda ka baxday een dufcada maanta aan u fadhinno waa dufcadii 9aad waaye 10aad 9aad iyo 8aad isugu jirta isugu darnay marka global computer marka waxyaalaha ay qabato waxa kamid ah een barida computerka qaybaha basic iyo advanced ga een waxa jirta qayb kale oo diploma oo ardayda maanta fadhiisa waxay u fadhiyaan ama ay ka qalinjibinayaan waxay tahay heerka koowaad oo ah computer applications ama computer packaging iyagoo markaas bartay ilaa iyo 8 package ama 8 program oo computer loo isticmaalayo computer qofkiisa haduu qaadanayo waxa uu raad mar walba inuu update ahaado computer uu raadsado ugu yaraan shaqooyinkiisa gaarka ah uu ku qabsado si kastaba ha ahaatee sanadihii dambe xarumaha lagu barta aaladda computerka ayaa waxa ku soo badanayay dad yar taxiisaynaya inay bartaan computerka iyagoo oo sheegay in adduunyada sii horumaraysa iyo tiknoolajiyada waqtigan ay muhiim tahay in la barta aaladda computerka si ay ula jaanqaadaan dunida casriga ah aadan Cabdi Cabdullaahi warbaahinta Shabeel xariiha dhadhab